dalkoo nabada diin lagu dhaqmiyo daris walaalooba dekanooyinkiinii horo daaqad laga tuuro oo kala dambayntii amniga dhidibka loo duugo oo daacad laga yahay inaan dib u walaalowno iyo waxay dadkani doonayaan dib u heshiisiine fursadda habiya idin hortaal doqoni waa moog duqaydiya wax garadkoo fursadan dahabiga qaata aqoonyahankii lagu daalayow deynta soo celiye culimadan dariiqooyinkow daacad wuxuu sheega dumarkii iyo carruurta qalbiga nabad ka doodoona deegaanadan cadaawoobayow dib u walaalooba dugsi mala qabyaaladii waxay dumisay mooyaane cabdullaahi suldaanti macadaan nooga sii digaya tixdu calanka ugu deeqay iyo dib u heshiisiinta iyo daacadnimaday nafluhu ugu duceeyaane diiwaanka taariikhda iyo dugulka suugaanta inuu door ka galay waan hubaa doqoni waa mooge afartaa qabiilnimu dushoo dudaya ha u sheegin niman dhiigga daadana hayay damaqin ha u sheegin murti niman da'deed gaarinoo ducufa ha u sheegin danta guud niman eeginoo doqona ha u sheegin diktaatoor dan gooniya watoo durugsan ha u sheegin afar jeebla dayn horo cunoo dabacsan ha u sheegin danta guud niman eeginoo doqona ha u sheegin dambarkeeda niman maali jirin dawlad ha u sheegin dufna ku baxa kuwii diidanow dib u heshiisiinta dab waa horin yaqaanaan jabhadu daminsa waayeene dagaalkii ahliga lagama helin duxiya iidaane ilaahayow dadkani wada dhashay la isku dacareeyay ilaahow dantood garad ka yeel ha isku duubmaane ilaahayow dawiya nabad ku beer dariskan eedoobay dibna ha noogu soo celin dagaal baana daashadeeye